waxaa maanta si rasmi ah u bilaabmay kalfadhigii 12-aad ee golaha deegaanka ee degmada Seylac, iyaguna sidoo kale ka doodi doono ansixinta miisaaniyad sanadeedka golaha deegaanka ee degmada Seylac. Sidoo kale, kalfadhigana sanadkan ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka doodeen xildhibaanada golaha deegaanka ka mid noqon doono, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale isqabqabsiga soo noqnoqda maalmahan ugu dambeysay ee ka dhexeeya beelaha walaalaha ee wada dega deegaanada gobollada Awdal iyo Seylac, isla markaasina khilaafku uu ku fooraro dhul beereed isku qabsanayeen beelaha walaalaha ee wada dega deegaanada gobollada Awdal iyo Seylac, iyaguna baras arkay sidoo kale maayarka golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo xildhibaanadaba ay muddooyinkii ugu dambeysay ay ku jireen sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen islamarkaasina isku soo dhaweyn lahaayeen dadka walaalaha ay wada dega deegaanada gobollada Awdal iyo Seylac. Ugu horreyntiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Seylac oo isagu sanadihii ugu dambeysayba qayb weyn ka ahaa horumarka iyo dadaalka ay wada dowladda hoose ee degmada Seylac, islamarkaasina ahaa shaqsiga ugu firfircoonaa ee qaybta weyn ka qaadanayay horumarkaasi. Waxaan hadaladiisa ka mid ahaa sidatan: maanta waxaan halkan kaga doodi doonaa miisaaniyadda 2022-ka oo ah kala fadhigii 12-aad ee golaha deegaanka degmada Seylac. Insha allahu tacaalaa miisaaniyadda iyo muxuu ahaa waxqabadka dowladda hoose ayaan kaga doodi doonaa. Waxaa kusoo dhaweynaya maayorka degmada Seylac Sacad Daahir Ciga. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayorka golaha deegaanka ee degmada Seylac Sacad Daahir Ciga. Maanta aynu usoo isugu nimanay kalfadhigii aynu ku ansixinaynay miisaaniyadda 2022-ka, kalfadhigaas oo ah kalfadhigii golaha deegaanka halkii 12-aad, waxaynu kaga doodi doonaa kulli dhowr arrimood baan kaga doodi doonaa. Dhowrka arrimood oo ugu horeyso miisaaniyadda ugu horeysa oo kow ah arrimaha nabadgelyada oo maalmaha dambaryahan dambe degmadeena ama degmadeena ay ku yar badan yihiin kolley wuxuu ahaayey xagga nabadgelyada qashqashaada iyo isqaabsiga beeluhu ku badan yihiin ayaanu kaga hadli doonaa. Kolley waxay kaloo ajendayaasha ka mid ah guddi hoosaadyadii golaha deegaanka iyagana wax ka bedeli doono. Waxaa ka mid a dhiraynta magaalada iyo xoolaha magaaladan ku nool iyagana sidaynu ga muxuu ahaayey wax uga qaban lahayn. Kolley ajendayaasha kale wixii kale kusoo korana waxaynu kolley golaha iyo nin walba wuxuu soo jeedin doonaa wuxuu ku darayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiinana, aad baad idinku mahadcelinaynaa. Kolley wayno shirkuna uu noo furmi doonaa. Marka horese waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii gobolka, isagana saa uu laba kelmadood dardaaran noo yidhaahdo. Gabagabada ayaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Seylac Muuliin Maxamed Nuur oo isagu hadal dardaaran usoo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo duqa degmada iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac inay gamcaha isqabsadaan isla markaasina ka shaqeeyaan horumarka degmada Seylac iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Seylac. Runtii waxaan qabaa fikir ahaan inay miisaamiyadan idinkaga duwanaan karto miisaamiyadii kale, maadaama oo waqtigii doorashada la cayimay ay noqon doontay haddii la hayraa in miisaamiyadii ugu dambeysay ee golaha ansixiya ay tan noqoto wa haddii ay xagga rabbi ka suura gasho. Kolley intaaba waad soo socoteen soo socoteen soo socoteen, maraaxil kala duwan baa soo marteen, degmadna maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaan rajaynayaa un inaad sidii horeda soo shaqeyseen maantana khayr ku khatami doontaan, oo meel dhisan, dhul dhisan, dad dhisan, miisaamiyad dhisan, shaqaala dhisan, wax badan ka tegi doontaan. Marka insha allah bismillahi kariim, kalfadhiguna waa idii furan yahay. Waxaan idinku dardaaraya miisaamiyadda maanta ansixinaysaan meelo badan ha gaadho, maadaama ay tahay miisaamiyaddii aad leedihiin tii triibkan rag badan ugu dambeysay bay noqon doontaa. Ha noqoto, ha salaysa degmada meelo badan ha taabato. Degmada Seylac, aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrimaha nabadgelyadana inaad xoog isla soo naaqishtaan, maadaama annaguna dee aan guddoomiyihii gobolka ahay wixii aad tala moodaanna aan noo soo gudbisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa idiin furan yahay, hawlihiina waa iska wadan kartaan. Asalaamu calaykum. Wa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka badda cas TV, magaalada Seylac. Markasta, meel kasta, iyo waqti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino,
fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteedaan ku leenahay page-ka. Badda 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.